ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudan Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay salaada roobdoonta oo lagu tukaday masaajidka isbahaysiga ee magaalada Muqdisho iyadoo ay halkaasi iyaguna ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida ardayda dugsiyada quraanka culimada diinka iyo dadweyne aad fara badan iyadoo goobta salaada roobdoonta lagu tukanayo ay aad u adkayeen ciidamada amaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya intaa ka bacdi waxa la galay salaada roobdoonta Sheikh Nuur Baarood oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ayaa isagoo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in ay tahay in ay is-caafiyaan ummada Soomaaliyeed iskuna gargaaraan Ilaahayna si wada jir loo weydiisto roobdoon ويعفو عن كثير وحا ذنوبته وحا دباته مصيبه اه ابار اه علاد اه وفساد اذن كو دحه او دن و هو كو يمد اذنكو وحاد كسبتين يو كو يمد ويعفو عن كثير ولي الهي انو مودا قبتين ان بدن بو انو دافا marka walaalayaal horta cudurku meesha uu ka jira qolkaas aad daawada la heli karaa eh waa in aan fahamno horta meesha la inooga yimid inuu yahay naga dambigeena waxaan kasbanay waxa muddo 30 sano ku dhaw ayaynu qabiil ka shaqeynaynaa iyo qabyaalad ayaynu bililiqi iyo booli ku jirnay intaa ka bacdi waxa isaguna goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre isagoo oo sheegay in ay maanta dadka Soomaaliyeed ay Ilaahay wada baryayaan oo isagoo madaxda ah u yiri annaga ka kow ah dadka Ilaahay baryayna waxa uuna Ilaahay ka baryay xilka uu hayo ummada Soomaaliyeed inuu ku asturo aan doonaa rabaa halkaan aan kaga hadlayo dawladan dadkiisu waxaan la xisaab tamaan masuuliyiinta xisaabtan tara waa in aniga iyo madaxweynaha ka bilaabo annaguna waa inaan inta kale la xisaabta annaga go'aan oo ilaahay ka baryayna inaan ummadan sida ugu cadliga badan oo u dhaqi karnaa u dhaqo sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo sameynay marka aan aqbalnana aan ka heshiino sida aan uga baxnay wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkan u baahan yahayna inaan idin dhegeysano albaabadan aan idin furo qalbiga adkaysta ilaahay dhibkuu naga saari doonaa haddii aay ilaahay qalbigeena isu soo dhaweyn ilaahay dhibka ha naga saaro ilaahay imaankana ilaahay cadaaladda hana waafajiyo ilaahay dhibkan ummadan dhibaateeyey sanadaad badan ilaahay waan suuntiisa inay noo soo jeeso ilaahay waan suuntiisa inay noo soo jeeso ilaahay rabbi oo xaqa lagu dhigo ilaahay rabbi oo kusoo la dhowri ilaahay rabbi oo qabyaaladana baabi'isanaya qabo ilaahay rabbi oo adduunyadana wax ka raadinayna noogu bedelana annagu qalbigeena iyo annagu wax ka raadin ilaahay shacabka soomaaliyeed kusoo dhowri ilaahay sharafteena soo soo celi ilaahay karaamadeena soo soo celi ilaahay culimadeena barakeey ilaahay dhalinyaradeena barakeey ilaahay dumarkeena barakeey ilaahay madaxdeena anugu anugu horeeya xaqa waafaji ilaahay xaqana waafaji ilaahay xaqana waafaji ilaahay aydu barakeey kulay gabagabadii ayaa waxaan iyagana la hadlay qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada quraanka oo ardaydii iyaguna soo banaanbixiyay iyagoo looxantii quraanka lagu dhigayayna wataa ummadan Soomaaliyeed oo abaarta ku habsatay aan aad noogu hanisaasan waxaana waxaan leeyiraa aniga macallin maxamed adaawe alay dhaha aniga mid kale degmada Boondheeran ku haya dugsiga marka ilmahaana waxaa waaye un abaartan oo xanuunka badan aad kor u soo watay oo in Ilaahay maaragtay roob noo keenyo oo roob doonkan aan bidigan imaarnaa Ilaahay noo qeybay oo maaragtay Ilaahay kuma isbidii unkana aan maaragtay saan jecelnahay Ilaahay aan ka baryayna Ilaahay nasiyo dadkaana uu iska dhibban yahay Ilaahay dhibka inuu Ilaahay dhibka ka qaado kastaba ahaatee abaara si weyn looga qeyliyay ayaa waxa ay ka dhaceen Soomaaliya iyagoo oo saameeyay dad iyo dunyada Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradere telefishinka caalamiga Star magaalada Muqdisho